anuuna hadii waxaan ku sheegayaa waxa lagu jiraa siyaasadda Soomaaliya inaa wax ka saxo 10 shahaadaan haysta beerley baanahay aqoonyahan baanahay meesha rabo ka shaqaysan kara shirkad baan leeyahay baan siyaasadda Soomaaliya laakiin dowlad Soomaaliyeed baan rabaa aadow ma san taahay alle baan zikriye markii in adeerkiis joogana hal joogay alle baan yalla isabla gaadi hal hal kala helo aan hadal aan arkay ma afar mar qaato hadal alle baan zikriye xukuumadii aan aniga ka tirsanay madaxweyne Xasan Sheekh waxa aad ka tiri qof walba waa og yahay intaan marqaati ka tahay marka de dokumentu asa is sheega waxa la rabaa marka markii adiga ay ku miisan tahay extension hal la sameeyo aan warkaan dhameystay warkaaga waa tiri inaan war u adkaysan waran ma adkaystaa liri waxa la rabaa markii ay adiga ku miisan tahay oo qabiilka meesha aad ma hada qabiilki yiri qabiilku waa anaga wax idinaysa jeebka war kaaga buuxa marka waxa la rabaa adigoo maadsan ma hada dil ii jawaabo jawaabi adigoo maadsan adigoo maadsan doodan waxa waaye political debate ma aha academic debate waaye yaa adinkoo aad u mahadsan academic debate waa political debate ma aha marka waxaan academic debate waxaan rabaa fiiri qabiilka Soomaalida sida xildhibaanka saaxiibkeeya uu wajigana uga tiranaya caloosha uu buuxin oo wada buuxa marka calooshaydu ka warqabaa ma adkaysan karo odagu ma iska daayaa dad xildhibaan fiiri adigoo mahadsan waqti aan siino odawaa waqti aan siino ma iska daayaa anigu kuma soo qaadin intan hadlay waxa iga rabtaa anigu waxaan sheegayaa wacdiga aan runtaa inaan diidanaa wax yar waxaan codsanaynaa in qofka 3 daqiiqo in loo daayo oo uu dhamaysto sidaasaan codsanaynaa waya libaanka waa ka leexanaya waa koran u qaadaya dood wax yar waa xalinaynaa wax yar wax baan qornaynaa waa maasintiin waa waxaan joojiyaa ninka magacayga sheegay miyaan ka aamusaa ha ku hadlaysaa hadda cadaal garadaa waran ugu hal mar ma sheegin odow waa ma ka hal isbis ma isku soo laabanayso baahan